يعني ayaa waxay saameyn badan ku lahaayeen dambiyada ka dhacda dalka Mareykanka. Waxa hogaaminayay nin la yiraahdo El Capone oo caan ah oo filmaan fara badan laga sameeyay, wuxuu ahaa Cabo Mafia ahaa. Marka waxaa jirta labandaayo, macnaha launder micnaheedu waa labandaayo. Marka waxaa jira dunida reer galbeedka, waxaa ka jira ilaa iminkaba meelay ka jiraan labandaayooyin mashiino waaye, waa mashiino qofka lacag uu ku ridanaa dharka loogu dhaqa, sidaasuu ku dhaqana ayuu ku dhaqanaa. Marka El Capone iyo lacaga baadi dadka ka qaadi jireen ganacsiga oo qofka diidana ganacsiga laga burburinaa, waa la qarxinaa ama waa la dilaa, waa la handadaa. Sidoo kale arrimo kaloo sharci dara ay ku jiraan. Marka lacagaha markay soo galaan shirkadaha iskaleh mashiinadan dharka dhaqa ayay lacagaha ay marsiin jireen. Lacagta markay sharci dara ay kusoo gasho waa la isweydiinaa, lacagta waxaa loo baahan yahay in bangiya la dhigo. Lacagta iyaga ma sidan karaan. Waxaa suuragal ah in ciidamada ammaanka ay qabtaan, waxaa suuragal ah in weeraro uu qabsado kooxo kale ay ka dhacaan. Marka waxay u baahan yihiin horta lacagta meel lagu keydiyo. Kayd horta waa inay u helaan. Marka kayd u helaan kadib, waxay hadan raadinayaan in wixii la meel mariyo la qeybiyo. Inta badanna waxaa inta badan lacagaha la marsiiyaa hadda waxaan la yiraahda real estate. Real estate waa shirkadaha ku lugta leh iibinta dhulalka iyo guryaha la dhiso. Meeshana waa la marsiiyaa hadda inta badan meesha ay mariyaan kooxaha dambiyada. Kadib markii meesha la mariyo, tusaale ahaan urur dambiile ah ama mafia ah ayaa wuxuu hayaa lacag gaaraysa $5 million oo uu nidaam baad ah ama qaabkan uu kusoo helay. Koodi horta ma sidan karo, waa inuu meel dhigaa. Markuu meel uu dhigo, dabadeed lacagta in la sharciyaa la rabaa. Dhulalaa lagu iibinaa marka. Lacagta dhul baa lagu iibinaa. Marka dhulka lagu iibiyo, dhulka waa la dhisaa ama sidiisa loo keydinaa. Kadib marka ururkeena marka dhulku iibsado, haddana wuxuu isku dayay inuu iska sii iibiyo dhulka uu gado. Markii marka kale uu gadayo, nidaamkan wuxuu maraa marka bangiyada iyo lacagta in si sharci ah loo kala wareejiyo. Lacagtii asalkeeda ee $5 million marka dambe waxay noqonaysaa mid sharciyeysan, dhulal lagu kala gatay, lacagihii bangiga la soo mariyay ama qaab xawaalad la isugu soo gudbiyey. Marka la weydiiyo, marka dadka lacagta markaas lagu arko, waxay tilmaamayaan in lacagtan ay sharci tahay oo dhulal la lahaa la iibiyey. Marka inta badan real estateka la marsiiyaa lacagaha. Waan gartay. Marka qataraha marka la yimaado dalkeena Soomaaliya, inkastoo weli dowladdu aysan awood buuran oo ay ku maamusho guud ahaan dhaqaalaha dalka aysan haysan, qataraha had xilligan laga kulmi kara maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kooxaha dembiyada way kusii xoogeysanayaan. Cid walba oo maxaa la yiraahda dembi ku jirta oo lacagaha sidaas ku shaqeysa ama dadka baada ama dhaca, way kusii dhiiranayaan haddii lacagaha ay sii shaqeeyaan qaabka keliya. Hadda dhibkaana ma ahan dhib Soomaaliya keliya ka jira, ma ahan dunida dhan uu ka jiraa. Money laundering-ka dowladaha dhibaatooyin fara badan ay kala kulmaan. Marka dagaalayna hay-adaha amniga ay kula jiraan. Qaabka ugu weyn ee loogu hortagana waxaa waaye diiwaangelin waaye. Horta dadka ma diiwaangashan yihiin, dadka ma leeyihiin aqoonsi, dowladda dadka ma u diiwaangashan yihiin. Tusaale ahaan haddii Sweden joogaa, waxaa jira goobo lacagaha lagu sarifto. Lacag haddan kaash wado iyo haddan kaar ku sitaba markaan tago, waxay weydiinayaan ID-gayga, kaarkayga aqoonsiga. Kadibna waxay weydiinayaan su-aalooyin, lacagta meesha ay ka timid, inay tahay lacag mushahar ahaan igu soo gashan shaqeeyay iyo in kale. Beri lacagta haddii war uu kasoo noqdo, waxay hayaan koobiga ID-gayga digital ahaan systemku ugu jiraa. Bilayska haddii u baahda in ay anigu wax iga ogaadaan ama lacagtaasi, dabcan shirkadii tagayn waxay leeyihiin bal ninkaani goormuu lacagta sariftay, imise ahayd, ID-giisana aaway, waa kan. Dabagalka sidaasuu ku bilaabay. Marka dowladda harta Soomaaliya hadda arrinka ay bilowday waa arrin wanaagsan waaye. Waa in lala diriraa lacagahani tirada badan ee hore iyo gadaal waddanka ugu socda oo kooxaha dambiyada ay ku lug leeyihiin, shabaab ha noqoto ama cid kale ha noqoto. Laakiin waa inay diirada saartaa in dadka nidaam aqoonsi ah loo helo oo xareysan oo qofka lagu dabageli karo, waa in la helaa. Oo xitaa bangiyada ama hay-adaha lacagaha ku lugta lahi ay qofka weydiin karaan ruuxa uu yahay iyo lacagta meesha ka timid. Qofkana lama weydiin kara isagoo iska socda. Waa in raad laga reebaa, waa in dokumenti laga reebaa. Marka ra'yigaana diiwaangelinta dadka ee kaararka aqoonsiga waa muhiim. Dowladda waa inay horta diiwaangelin ay samaysaa. Kadib waxaa fududaanaya
la dagaalanka lacagaha sharci darada iska wareegay suuqa yaala. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya hadda waxaa laga rabaa, maadaama ay ku dhawaaqday in ay dagaal la gelayso lacagaha la dhaqo, waa in ay samaysa PR, wax la yiraahdo public relation. Hadda inta badan lacagaha waxaa uu wasiirka hadlay uu sheegay in qaab dhulal ah xitaa ay jiraan, waana run real estate, dhulalka iyo guryaha inta badan la mariya. Sidee marka, waa inay samaysa PR, waa in bulshada hadda loo sheega xoogaa bal inay sugaan ganacsigaas dhulalka la kala iibsanayo, qofka inuu iska sugo ama inuu ku talagalo in nidaam control oo xoog badan lagu sameynayo oo bureaucracy-ga howlaha xafiisyada ee la xiriir dhulalka la kala iibsada inay xoogaa adkaan doonaan, si dadka ay dulqaad ugu muujiyaan beri marka baaritaano la sameyn inay og yihiin hawsha socota. Waan gartay. Sidoo kale hadalka wasiirku waxaa ku jirtay in shirkadaha isgaarsiinta oo kale la diiwaan geliyo oo dadka simkaarada ka qaadanaya in magac laga reebo, sawir laga qaado. Sidoo kale waxaa jirtay in lacagta oo qofka oo kala bixi karo akoonkiisa inay noqoto wax ka yar aana ka badnayn $300. Marka caalamka markaad fiiriso, nidaamyada hadda dowladdu ay sheegtay ma ka jiraan oo dadka lagu cadaadinayo, dadka shacabka Muqdisho maysan u baran in macnaha sidaan oo macnaha lacaga lagula cadaadiyo la yirahdo ama akoon intaasaa kala bixi kartaa, amba sariflayaasha hadda Muqdisho aragto oo kale in laysoo diiwaangeliya. Qaarkood oo aan la hadalna waxay tilmaamayeen in caqabad ay tahay oo aysan xilligan aysan suurtagal ahayn isdiiwaangeliyaan. Marka adduunka marka la fiiriyo horumar oo hadda Yurub oo kalaa joogto iswelin oo kale, nidaamyadan way ka jiraan sax? Way ka jiraan Cabdicasiis. Horta nidaamka haddaan ku horumarno telefoonada la diiwaangelinayo, sanadkii 2009 waxaan tegay dalka Jarmalka, waxaan isku dayay inaan kaar iibsado. Shirkadda markaan tegay waxaa la iga qaaday xogtayda oo dhan, waxaa la iga qaaday baasaboorka, way sawirteen, telefoonna iga qorteen, wadanka ka imaday iga qorteen, xilligaas Sweden ka tegay waa la diiwaangeliyey. Taleefanada horta in la diiwaangeliyey waa muhiim. Hadda dalkan Sweden iyo Holland wadamada ugu dambeeya ahaayeen ee qofka isaga inuu dukaan tago simkaar uu ka iibsado, hadda Sweden sharciga ka soo baxay, waa la joojiyey, waa in lagu diiwaangeliyey, waa in xogtaada la xiraa, waa in xogtaada la keydiyaa si taleefankaasi beri haddii dambi lagu galo lagugu soo qaban kara ama bileyska markay kuu baahdaan ay kula soo xiriiri karaan. Marka horta in taleefanada la diiwaangeliyey oo shirkadahaas diiwaangelin ay sameeyaan, dowladdana ay samayso regulation, hay-ad arrintaasi la socoto, isha ku haysa diiwaangelinta waxa sameeya horta waa shirkadaha. Laakiin markay diiwaangeliyaan, hadda tusaale ahaan Jarmalkoo kale ama Sweden ama Yurub, shirkadaha markay ruuxa diiwaangeliyaan, xogtiisa waxay u gudbinayaan hay-adda markaas dowladda u qaabilsan arrinkaasi. Marka shirkadaha iyaga diiwaangelinta laga rabaa, dowladdana regulatory u sameynaysaa hay-ad u qaabilsan in cidda la diiwaangeliyay xogteeda loo soo gudbinayo oo ay la socoto. Taasi waa taa. Midda lacag kala bixista, wadamada horumaray haddii Sweden oo kale kalama bixi kartid kaarkaaga in ka badan $15,000 waa lacag $1,500 ah, ayaan filaa inaadan kala bixi karin asbuuci, ma kala bixi kartid. Waa limitation, waa meesha uu ku egyahay. Marka waa sax, ka badan waad la bixi kartaa, laakiin waa inaad si shaqsi ah bangiga u tagtaa, documentation fiican la sameeyaa oo la xaqiijiyaa. Marka la haysto $300, aniga fahmi marka aan fiiriyo, waxaa loola jeedaa si shaqsi adigoo taleefankaaga haysto $300, ama xaafadaada jooga ama wado jooga ama dukaan jooga, waad la bixi kartaa. Laakiin lacag ka badan haddaa rabtid, waa inaad si shaqsi ah u tagtaa bangiga, counterka tagtaa, oo nidaam aad martaa oo lagu ogaanayo lacagaha la bixisid waxa yihiin. Waana qorshe fiican. Cadaadis maahan, erayga cadaadis ma ahan inaan isticmaalno halkan, micnaha kuma isticmaali karno. Waa uun wax qofka laftigiisa caawinaya, shacabka oo amnigooda ay ku ogaanayaan iyo sida wax u socdaan. Waan gartay. Dhinaca kale waxaa jirtay lacagta dhaqista, markay Soomaalidu inta badan maysan fahamsanayn oo waxay u yaqaanan oo keliya lacagta black money la yiraahdo ama dollarka madow oo la dhaqo. Marka sidaas sheegtana waa sharaxaad weyn oo micnaha waxaa soo geli karo waxyaabo badan oo maafiyad oo kale ku leeyihiin ururada dhibaatooyinka ku haya caalamka nabadiidka oo kale. Marka lacagtan iyada laftigeeda qayb ka tahay oo la dhaqo black money la yiraahdo? Maya, way kala duwan. Horta waxaan lahaa lacag la dhaqo black money, micnaha lacag si caadi ah in kiimika la qaato oo lagu dhaqo, waxaa Soomaaliya iyo Afrika laga maqlaa, meelahani kama jiraan, ma garan karo.
وجيران وحقون الملي او كما هذا الكره لكن العقد قد مدان هذا الدوله اكاد ليس اما من لوندرينج لو حوى العقد شرعي الدراء او حران معناها العقد نظام شرعي الدراء هي اور اما دد كسو غشاي ايا وحا لمرنا نظام شرعي مركه وحا لغا دفيا حرانمدي اما برعدنمدي العقد لو سو قاطي وحا لغا دغا العقد سي شرعي مركه ارغا دقيده ساسا لو استعمالي الكبون كابه ما في مريكنكا إيطاليانية منها العنت مركو وبهذه جري واسيل هذا ودن كينا كتعلو كلاواي الشركة اللي حريرة أما قناع سيلا هذه جرتها وحلو ليها العق بحي أو بعضها هذا ديدي تسالهان قاريا بام لقسو بحنا لقسكينا أما قرنتها القناع سيلا لقبا مركو واحد سوماني هاد كسو عدردان وكوبي واي وحان والوغو هريي الكبون هي ما في إيطاليانية كوهريين هاد إيطاليانية كجرتها indii kadirta telefoon in la isku diro goobta ganacsiga lagu hanjabo lacag laga qaato lacag ka baxsan dunida dhan ka jirta lacag ka baxsan dawladda way la diraan anayteen xogga waa siyaad waa la diraa marka waxan waa un copy card way waa wax la soo koobiyay oo dad lagu dayanay way waxa Soomaali ka bilowdo maahan waan gartay marka markaad fiiriso in lacagahan money laundering ama lacagahan dhaqo bangiyada in lugu ku yelan karaan ayaga laftigooda ama gacsato waaweyn oo kale oo qayb ahaan mana ma leeyahay qayb ay ku leeyihiin ma yeelama ahaan waayo shirkad ganacsi oo jirta oo awood leh hada bangiga Soomaaliya jir waa bangiyo dhaqaale haysta waa bangiyo hawlo ku jira si ogaal ah ilama ahaan in ay qayb ka noqon karaan shabakada dambi ah inay maya uma baahna baahidaas ma baxaysaa waa dad raba inay shaqeeyaan waa dad hawlo fara badan baa xalli ku jira laakiin ogaal la'aan waa la gelin karaa handadaad ahaan waa la beegsan karaa oo iyagu waxay qayb ka yihiin bulshada ama qaybaha ay qayb waa la handadi karaa laakiin si ogaal ah uma sameyn karaan may ilama ahan baahidaas ma baxaysaa waan gartay sida tilmaamtay waa inta badan waxaa la arkaa in ay aad ugu badan tahay lacagtan isticmaalkeeda qaybta real estate ka ama guryaha siyaan dhalso ana Soomaaliya markaad guri iibsanayso wax shuruud kugu ma xirno waa inaad lacagta wadata qofka iska leh gurigana aad notaayo tagtaa dibna hataan markaad fiiriso Soomaali ma dhigi karo in Soomaaliya wali waa ay ka jiri kartaa lacagta money laundering marka loo fiiri dhanka guri iibisiga maadaama aysan jirin nidaam controlaya qofka iibsanaya iyo qofka laga iibinayaba absolutely waa astaamaha lagu garto lacagaha la dhaqa ama money laundering waa waxa inta badan laga dhigaa real estate ka guriyaha la kala iibsado guriyaha la kala iibsado lacag fara badan aa ku lug leh waa lacag aad u tira badan waaye marka dawladda marka waa inay dhankaasi ay diirada saartaa sidoo kale ganacsiga waxa lacagaha xagee lagu keydiyaa lacagaha waxa lagu keydinaa fiiri tusaale ahaan hadda dawladdu waxay sharciyan u soo saartay sida ay iyadu hadalkeeda marka la xiganayo ururka Al-Shabaab Al-Shabaab dagaal ku jira suuragal ma ahan Al-Shabaab in malaayiin dollar qofka mas-uulka ka ama dagaalyahanada inay farqaha ku sitaan waayo mar walba waxaa qabsan kara dagaal waxaa qabsan kara weerar marka sidoo kale waa la soo hungurin iyaga dhexdooda isu hungurin kara marka lacagta horta xagee lagu keydiyaa yaa haya lacagaha waxay yaalan meelo nabadgelyo ah oo ay ku badbaadi kartaa taala marka waa saddexda wajiin ku sheegay horta koodi in la raadiyo lacagahan xagee yaalan xagee lagu keydiyaa waayo money laundering lacag marka lacag xaraan ama sharci darro marka la hayo qofka isagaba si sharci darro ku soo gashay isagana sharci ma ahan xaalisay fara badana jiro weerar qabsan kara waa la duqeyn karaa meeshu jooga la weerari karaa lacagta way lumaysaa lacagta marka dadku waxay dhiganayaan kooxahaasi meel nabadgelya ama maafi italiyaaniga joogta ahaata ama maraykanka ama yurub joogto ama shabaab ha ahaado ama ururkala afrika ka jira ahaado koodi horta keydka lacagta in dowladda ay diirada saarto waa lacagaha xagee lagu keydiyo ku badqabaan sidee loo meeleeyaa meeleen waxaa laga wadaa inta yaroo ah lacagtaas in la qaado tusaale ahaan dhul baaxad weyn lagu gado kadibna dhulkaasi cabri wax la geliyo sharci ah oo dad caadi oo sharci ah laga gato si lacagtii loogu rogo qaab bangi ah in la marsiiyo marka saddexda dowlad waa inay diirada saartaa waan gartay ugu dambeyntii qaybihii dambe ee barnaamijka ayaan soo gaarnay talada aad siinayso ama guud ahaan dowladda iyo waliba shacabka Soomaaliyeed si arrimahan looga feejignaado qatartu aysan keliya ku ekeen in la yiraahdo lacag dowladda soo saartay sharci soo saartay dadkii hantidooda ku xalaashanaysa si dadka qaarkood ay aaminsan yihiin bal si guud sharaxaad adigoo tala siinayo
horta dowladda waxaa loogu baahan yahay PR fara badan horta inay samayso. Waddankeena hadda waa waddan 30 sano iyo ka badan burbursanaa. Dadka inta badan haddana waxaa waaye waxa uu ku boodayaan hadalka gabagabadiisa ku boodayaan. Markay go-aan soo saarto durbaba gabagabadiisa lagu booda iyadoo dhanka xun la eegaayo. Cadaadin horta aan loo arkin shuruucda dowladda ay keento waxay qayb ka yihiin dib u soo celinta nidaamkii kala dambeynta dalka. Dowladda iyadana waxaa laga rabaa PR public relation, micnaha waxaan ka wadaa inay media ama koox inay samaysato oo khibrad u leh in wixii lasoo saaro dadka loo sharxo, la fahansiiyo, oo ay dareemaan in maslaxada guud ee meesha ku jirta inay ka xoog badan tahay oo ay ka miisaan badan tahay dhibka yaroo ay marayaan nidaamyadana yaroo la marsiinayo. Marka dowladda PR ha samayso, dadkan waa inay gartaan Soomaaliya runtii waa waddan juqraafi ahaan fiican, waa waddan fursado badan abuuri kara, laakiin wixii o dhan maxaa hortaagan? Nabada hortaagan. Sharciyadan cusub soo saara dadku waa inay taageeraan, waa inay dowladda kala shaqeeyaan. Xitaa fiiri ma ahan in annaga aan fiirino, innaga inaan micnaha aan dhahno war heedha maxaa laga gaaray aniga qof weynanba ahee maxaa la yidhaahdaa maxaa iga galay waxaani may mustaqbalka fiiri. Waxaa la dhahaa bulsho qaangaarkeeda uu talaalayo geedo uu ogyahay inuusan harsan doonin ayaa ah bulsho guulaysata. Bulshada hadda waa inay u howlgashaa war Soomaaliya 30 sano soo socda dadka ku noolaan doono dhalinyarada ama ubadka hadda aan u gogol xaarno, hadda aan u dhisno. Hadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh waa qof da'ah waaye, laakiin dadaaladan uu sameynayo wuu ogyahay isaga inuusan ka faa'iidaysanin, wuxuu u sameynayaa bal dalkani sidee dhibkani loogu bixi karo. Marka qof walba muwaadin Soomaali oo qaangaar ah waa inuu dhexda u xirtaa in dalkani loo sii diyaariyo jiilasha cusub ee imaanaya. Yaa la noqonin daneyste war ani maxaa iga galay ma ahan, maxaa iga galay ma ahan. Marka waxaan ku boorinaa dowladdan inay PR fiican ay samayso, dadkuna ay gartaan in danta guud ay ka culustoy ka weyn tahay danaha gaarka ah ama dhibabka yar ee la marayo. Waa tay aad u mahadsan tahay. Inkaasina wuxuu ahaa Ustaad Maxamed Amiin Shacaddo oo ahaa wariye ka howlgala dalka Sweden ismarkaana ku sugnaa dalka Sweden. Barnaamijka dunida Soomaaliya ayuu ugala qayb galayay. Ismarkaana waxaan ka hadlaynay waxa loo yaqaano lacag dhaqista ama money laundering. Waa mahadsan tahay Ustaadi. Adigaa mudan.